السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أردي كسو دوادا أهل كان ودادا جانال أوفيشيال أدو برتين وحب برشدينا أدي أتاي قفك عصب جانال كين فضلا سبسكرايب سار جانال كان سيدوك اللي تلو بذيك أصحاب تادي أدوغو شير جنين أي سيدوك اللي تنو دير جنين أي كومنتيك قيب تهوسي إيو لايك تا وعنكو قد جلنا ميديكال ترمينولوجينا أنا هو أحب دقادر أحمي معلن وكما عدير أستاذ دهدا haddii ilaahay yiraahdo weli waxaan kugu jirnaa part 4 aan 10kii hore aan soo dhahanay waxaan diirada saari doonaa ama aan u hadli doonaa part of the root wordiska qaybaha marka root wordiska ah ee inta badan root wordiskana waxaan soo dhahanay waxay ka hadli doonaan ama diirada ay saaraan inta badan root wordiska part of the body-ga qaybaha jirka ee sidoo kale tii kalarada markaas ay tii u leeyahay ee bini aadamka gaar ahaan hadii oo kalaarada kala jiro oo markaas inta bani aadamka uu quseeyo uu ka hadli doonaa qaybtiin labaad ama section 2 qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa pertaining to the musculoskeletal system wax la xiriira musculoskeletal system kaasiti aa markaaniti aan qaadan doonaa do ilaahay yiraahdo insha allahu ta'ala introduction hordhaca markaan saan ognahay musculoskeletal system inta badan waxay ka kooban yihiin waxyaal la yiraahdo qaar ka mid ah bones iyo sidoo kale muscles iyo joints soo gala marka waxa macquul ah meelaha qaar sida jabtarada qaar in laba u kala qaadanayo dhici karto bones ko kaliya si gooni loo barto soo galeeto kuwan galeetin gooni loo bartaa dhici karto waa sababta aan u dhahnay sagaal jabtar oo kaliya aan ku fargareyn doonaa halka buwaagta qaar ay u qeybanayaan dhahnay qaar ka mid ah ilaa 11 ay gaarsiinayaan sidaa darteed ayagoo kala qaadaya markaan tani oo kale taa ka mid ah soo galeeto waxaa ka mid ah male and female reproductive systemka ayagoo markaas ka kala dhigaya male reproductive system and female reproductive system sidaa darteed anaga markaan waxyaalahaas ay kala to isku qaban doonaa reproductive system la wada dhigi doonaa ilaa ilaa insha allahu tacaala saas si la mid ah musculoskeletal system si guud ahaan oo soo wada qaadan doonaa maadaama network ay yihiin kuwa wada shaqeyn inta badan ay ka wada dhexayso now let's look at some of the more common systems aan fiirina marka qaar ka mid ah kuwa markaasi team commonka inta badan la isticmaalo systemska ka mid ah bertiin la xiriirta tooda musculoskeletal system ka ay la xiriiraan murqihii lafihii iyo wixii markaasi u dhexeeyay systemkaasi aan ka hadal doonaa haddii ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala erayga waad the stem waa eray stem ah eraygaasi tan marka waxaa la hawaa aathar macnaheeda waa joint aathar waa joint kalgooska kalgoos marka waxaa la hawaa meel walba markaasi tii laba lafood isku imaadaan dhexdoodii waxaa loo yaqaanaa markaan joint tusaale hadii jumla aan gelino erayga stemka ah aan gelino eray saafakis ama gelgala hadii aan gelino arthrodesis means waxaa loola jeedaa fixation in markaasi tii la hagaajiyo oo markaasi tii lagu sameeyo waxyaalaha yiraahdo surgical fixation ama surgical limitation lagu sameeyo of maxaantu ku jiro erayga athero macnaheeda joint of a joint by fusion ayadoo markaasi tii lisku hagaajinayo lisku geynayo fusion macnaheeda waa isku geyn fixation hagaajin marka lafihii ama waxyaalihii markaasi tii ay kala tageen in la hagaajiyo isku geeyo arthrodesis loo yaqaan marka arthro waa soo qaadanay maxay ahayd joint osteo wa eray stem ah means bone lafta osteo waa lafta boneska markaas ama bone ka la dhaha markaan a person shakhsiga who has osteoarthritis kan qaba osteoarthritis haas wuxuu qabaa ama uu leeyahay inflammation of the osteo maxay
bone mooy soomaan osteo bone and joint oo ah arthritis, arthritis kas osteo arthritis mujeeda osteo arthritis ereyga nuuc cusub marka waa maxay osteo what ereyga nuuc cusub osteo why osteo arthritis mark information of the joint and bone exactly marka dhawaaqeeda osteo arthritis osteoarthritis sidaa darteed baa la fiiri adoo aqliga kaashanayo casharka casharkii ku horeeyay waxaan dhahnay mararka qaar waxaa dhici karto xarfaha in markaa city la sameeyo qaarkood ee laga yaabo inay iscunaan ama ay jarmaan sida casharka casharkii ku horeeyay aan soo aragnay oo ay ahayd waxyaa la yiraahdo dermato ama dermatitis koo kale aan dhahnay markii ITIS taas oo inflammation ah meesha ay soo gasho owdu way baxee tiid markii la gaaro waxay ka dambeeyay owdu way baxee aan dhahnay hadda waxba ma aysan bixin kulli waad ujeedaa say ku muuqato osteona sideeday u qoran tahay athero oo keliya owda ka baxday itis sidaa darteed marka medical terminology-ga gaar ahaan haddii ay kulmaan root combination ay dhacdo inta badan midka koowaad waxba kama go-aayo laakiin ku xirka maxaa lahaa safakiska itis waa safakis ti ingiliishka maahan waa inflammation waxay noo mataleysaa caabuq inuu meesha uu jiray noo matale ilaa sid oo kale tanaa laga yaaba inay wax ka go-da mooyaane tan koowaad waxba kama go-aayaan laakiin bishardi shardigeedu wuxuu yahay dhawaaqa waa inaysan wax saameyn aysan ka yeelin dhawaaqa daysan waxba isbedelin qofkana dhibi karta uusan dareemin si fudud uu ku akhrinayo waxba kama go-ayaan si fudud uu ku akhrinayo waxba kuma go-ayan ad fiiri osteo arthritis aan had ima dhibooyaan osteo arthritis waa wax oo dhibaato ah ama laga dareemayo ma laha ma wax isku xiran osteo arthritis sidaa darteed markaan haddii wax aan ka jarno waxa wax loo jaray sababtu waxay tahay dhawaaq inuu fududaado haddii wax aan ka jarin dhawaaq ee adkaanaya osteoarthritis osteoarthritis ay noqonaya marka osteoarthritis sa darteed hakadna waan garanay dhawaaqna iskuma xirmaayo waxaan rabaa markaan erega minbilal dhammaad dhawaaqna isku xirmi kara osteoarthritis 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 laakiin osteoarthritis ay noqonaya markaan hakad muuqdo oo la fahmay inaan galay noqona haddii owda aan jaro osteoarthritis si toos am iskugu qaban karo hadaa isku qabanaa dhahadid waxaad ka dareemaysaa waxyaal yar diaphragmka xaggiisa waxaad ka dareemaysaa culays amise ahayn inay dhibkaagay tahay isku qabadka aad isku qabanaysid haddaa beenta umalanaysid barowe osteoarthritis waa dareeme laakiin osteoarthritis wax dhib ah ma dareemaysid waxay noqonaysaa marka energy inuu kaa baxo neef oo ziyaada aan qaatid haddii waa kala jaraa dhahay sidaa darteed waxaa kugu adkaaday haddii aad dareemaysid noocyadaas waxaa kugu adkaaday dhawaaqa dhawaaqa kuwa adkaada saa darteed markaan hadafkii loo jaraayo owda waxay ahayd dhawaaq inuu fudada hadda marka haddii aad jarto culsaanayo waxba kama jaraysid oo ku dhaafe saa darteed a person who has osteoarthritis qofka qaba markaas ti osteoarthritiska for example tusaale has inflammation waa qof qaba inflammation of the joint and bone lafta iyo sidoo kale jointis qof inflammationka qaba a person who has osteoarthritis has inflammation of the joint and bone osteoarthritis ala marka the steam erey kaleeto steam asagana la dhaho condoro condoro means waxaa loola jeedaa cartilage cartilage waxaa loo laa marka ama loola jeedaa micneheeda ay tahay cartilage inay tahay carjow carjow waa naqaana sooma lafti yaroo jaleecsan aan adeega ahayn tusaale dhegta oo kaleeto dhegta laf ma aha soomaan arjo bay ka samaysanta waa wax laaan jaljalacsan sina u adeeg ah sina u jalacsan oo movable-ka ah isku soo laabi karo fidsan maayo waxna aysan kaa gaarin kuwaasaa marka waxaa la dhahaa arjo arjodaa city markaan haddii markaa city a person with condorites haddii qofku uu qabo condorites-ka ama wax markaa city lagu magacaabo inflammation of the cartilage cartilage-yada hadii caabuq uu qabo qofka marka waxaa loo yaqaanaa condorites aa loo yaqaanaa condorites condorites
con the rights. The steam mayelo eri kale to xigo mayelo. Mayelo micnid waa spine ama bone marrow. Mayelo waa spine ama bone marrow. Spine and bone marrow. Sidaa darteed markaan a person who has myelitis has inflammation of the bone marrow and spine. Myelitis ala markaan myelitis. Mayo waa ere markaasi ti steam ah, which means waxaa loola jeedaa muscle, murqaha loola jeedaa. Mayo waa murqaha, murqo doona ha noqdo mid walba murqa ah waxaa loo yaqaana markan muscle. Tusaale, mayo isbasam marka waxaa la dhahaa sheyga markii contraction uu sameeyo, markuu kukuus mayo waxaa loo yaqaana isbasam. For example, I give you an involuntary contraction of muscle. See, markasiti hurra involuntary ah iski se marko isku soo aruur murqa waxa loo yaqaan myospasm. Tendo safam gartelibo tendom inoo yaa tendom. A person with tendonitis has inflammation of tendon. A person of tendonitis, qofki markaasi tii qabo tendonitis macnaheedu wuxuu qabaa inflammation of tendon oo qaba tendonitis. Aan la tendonitis. Ten afam garnamo ten awu dhawaaqay Denitis. Costo is a steam. Waa eray jirid ah, which means waxaan loola jeedaa rib feeraha. The intercostal space. For example, tusaale waxaa kamid ah markaan reveris to the space between the ribs. Rib between the ribs, labada feero dhexdooda spaceku ku jiraa la. Okay, erayga marka wuxuu ka kooban yahay mid saddexda qaybood uu ka kooban yahay oo uu leeyahay medical terminology-ga. Tusaale, inter waa between, cost waa rib, al waa eri taagan naftirkooda oo u taagan waxyaa la yiraahdo suffix. Cost waa root ama steam, saanta kusoo aragnay root ama steam, ilaantan root ama steam. Inter macnaheedu waxay tahay waa prefix. Costo ah oo laga keenay costo, oo idana ah rib iyo sidoo kaleeto al. Ehelka markaan waxaa la dhahaa relatin waa la dhahaa, bertenin tun waa la dhahaa, sidoo kale referis waa la dhahaa. Waa bertenin la xiriira, related la xiriira, referis wax ka sheega ama la xiriira. Intooda markaan it waa same. Sidaa darteed markaan al waa nooc ka mid ah safakiska ama gidaalgalaha uu leeyahay. Cost waa jiridkii ama dhexaadkii oo inta badan riibka ah. Soo kale intana waa brevikis ama horgalaha ama midku lagu aftaxay erayada lagu bilaabaa waa space. Intercostal space ala markaan, for example, hakimada reveris to space waa meesha banaan ee between u dhexeyso the ribs, feeraha u dhexeyso ribs, feeraha meela u dhexeysa ala marka intercostal. Okay, intaas marka waxay ahayd kuwa aan dhahnay xoogaa qaar ka mid ah aan ka qaadanayna. Marka waxaan rabnaa laser review casharadina dib u fiirino quizkan, waxaan u yahay quizkii labaad ee qaybta labaad section 2 markaasi tii.
aan ugu talgalin ardayda. Arday markaas intii juhdigii dadaalku uu soo bixiyay dhegaystay casharkan, inuu dib aan u xasuusino waxyaalaha uu ka xasuusto casharkii oo soo qaadanay ee la xiriiray pertaining to the skeletal system ku ahaa. Okay, su'aasha koowaad waxaan weydiinaa marka ardayda, osteo maxaan kusoo sheegnay? Osteo maxaan kusoo sheegnay? Good, maxaan dhahnay? Bone inay tahay, waa sax, osteo waa bone. Okay, su'aasha labaad, aathro, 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 good, waxaan dhahnay? Joint, joint, osteo bone waa lafta, aathro joint waa kala goysyada. Okay, su'aasha saddexaad, kondoro, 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 bravo, cartilage, cartilage, cartilage. Okay, su'aasha kale xigto, su'aasha afaraad aan u gudubno, mayeelo, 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 good, bone marrow amase ahayn? Spine, bone marrow ama spine? Grazio. Aan u gudubno su'aasha kale xigto, su'aasha shanaad, mayo, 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 good, muscle, muscle, muscle. Su'aasha lixaad, tendo, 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 good, tendom, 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 grazie. Okay, su'aasha ugu dambeysa ee toddobaad, costo, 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 good, rib, rib, oo feeraha ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saas si la mid ah waxaan u gudbin doonaa haddana qaybteen labaad ee quizkeena ah, qaybaha banaan buuxiska ah. To further reinforcement what you have learned, si aan markaan u xoojin waxaad aad soo bartay, fill in the blanks with appropriate words, ku buuxi meelaha erayda ku habboonaa ee loogu talagalay casharkii aan soo qaadanay ahaa. A person who has osteoarthritis has inflammation of. Osteo waa maxay? Arthron waa maxay? It is waa bahaysanaay, waa inflammation. Osteo maxaa waay? Arthron maxaa waay? Good. Osteo waa bone, arthron waa joint. Garaasiyo. Su'aasha kale xigto, arthrodesis, erega desis waa fixation, erega desis waa fixation. Arthrodesis waxaa loola jeedaan dhaanay waa fixation of the, fixation of joint, bravo, by fusion. A person, qofka with chondritis qabo, chondritis haduu qofku u yahay, haas wuxuu qabaa inflammation of, ayo no shaker, inflammation of gracio, cartilage, inflammation of cartilage. Okay, a person who has myelitis has inflammation of, ma qofka qofkan inflammation of, bravo عليك, bone marrow ام اسبان وقوا بون مارو ام اسبان انفلميشن وكا قوا سؤالا كلا نو حيغو هدي روحو اياهاي مايز بازم اس ان انفلنتري كونتراكشن اوف
مايو ارغاس محو اها مايو ارغ محو اها ما سلو اها غراسيو ا بيرسون ويز تندنايتس هاز انفورميشن اوف قف كي تندنايتس او قبا عابق نوعو قبا عابق قوا غراسيو تندوم عابق وحو قبا تندوم او قبا تندومسكا سديدي قف كحنون زينويا هدي روحا سواش نو دم بيسي اندر كوستال كريفيرس اريك اندر كوستال كوحونوشيا تو ذا سبيس بتوين سبيس كو دحيو اندر او دحيا كوستال كوستو وام هاي كوستو كوستو انو اها اريك دا حسوسنو محو اها ريب براو براو ريب سادرت دو عن فيلا إن أدفعنتين عشركة أنك فائدي ستين هدي أهتاي قف كل عصب جانال كان فأدنا سبسكراب من أسار سوك على أصحاب تادي لو ذاك واتكو ما سنتاي دعوة شداء دعوتي نو دي رجالي كومنتيك قيبت هوسي سوك ريتو نو دي رجالي إن اللاك تنو سارتيت ما تسنت